وانا كترسان golaha deegaanka ee magaalada Buuram ee oo ka hadlay arrimo far badan oo kala duwan ayaa ganacsatada gobolkaasi waxa ay ugu baaqeen in ay qayb ka qaataan sagootiska ciyaartoyga gobolkaasi uga qayb galay wajigi hore ee ciyaaraha gobolada Soomaaliland oo la gudbay wajiga labaad oo lagu qabanayo magaalada Hargeysa dhawaan sida warkar uu ku faahfaahinayo نوح كديو او كسو ديري مغالدة بورما حلدوان حسن احمد عينان او كترسان قولها ديگان كي دقمدة بورما او ما تور باهين تو ورمي اي ايا وحا وهم بلي او دري عيار تويدا قبل كاودان اي كسو قد دي وريقي عيارها قبل دا سومالي لان اي لو قبتي قبل كاودان دانكا قالي حلدوان كو وحا و اي دي ما او چه دي اي مامل كا دولة دهوسي دقمدة بورما جيستكلا وحا و مهد عليا برصاف و قبل كاودان kaalintii uu ku lahaa taabagalka ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Buurama gabagabadiina waxa uu xildhibaan Xasan Axmed Caynaan baa ku diray ganacsatada gobolka Awdal oo ugu baaqay in ay caawiyaan ciyaartooda gobolka Awdal si ay kaalintooda uga qayb qaataan sida ay dhalinyarada loogu sabootin lahaa magaalada Hargeysa oo kaga qayb galayaan wareegga labaad ee ciyaaraha gobolada Soomaaliland xildhibaanka oo amurtani ka warramaya ayaa hadaladiisii waxa ka mid ahaa marka horeysa waxaan hambalyo u dirayaa xulka kubadda ee gobolka Awdal ciyaartayga oo leeyahay hambalyo guusha soo heysay iyo ilaamintaada ilaamiseen inaad si bilaashrood ugu qayb gelisaan tartanka ciyaaraha gobolada Jubbuuti Soomaaliland Hargeysa ka dhici doona totally waxa horda amaan weyn ku leh meeshaas guddoomiyaha gobolka Awdal Salaban Maxamuud Qamax oo aan leeyahay aad baad maasantahay waxaa kala mahad ballaaran siinaya saxaafadda gobolka Awdal oo iyaguna dhagaxaasi xabada isku dhigaayay oo dadweynaha gaarsiinayay wararka tafatiran oo maalinta ka habsaamin daqiiqad yar ka habsaamin aad bay u mahadsan yihiin waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada waxaan kala dhaliilayaa maamulka degmada Buurama oo iyagu gabi ahaanba aan wax roola ku lahayn waxa la wixii meesha ka dhacay haddii dhimasho ahayd haddii dhaawac ahayd haddii ay dhibaato kale ahayd ee shacabiga soo gaaray aanan dadweynaha xitaa u sheegin siday wax u jiraan siday wax u dhaceen waxaan aad u dhaliilayaa maamulka dhagaxa leh ee iska fafadhiyo meesha dhagaxanta waxaan leeyahay waad fashilantay waad iska dhex fadhidaa meesha waad ku ceebowday way kugu duntay ilaahay naga kaxeeyo ilaahay naga kaxeeyo martiqaadku waa la helay baan ambabixii baa la idinka doonayaa reer Buurama inamadan idinka dhalay innaga dhalay kaalintayadii haddaan anagu gabnay waan idinku maanta kaalintiina gabina waa nuux kadiya TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Buurama.